وهذا شو معناته الله يسعدك إلى كل ما يصيرون فكر دور شكر وحاجة أمانة إلى أن تمتع اليوم إلى أن يشرح وحي كرسي النمط لكن waxaa markasta muhiim ah dalka siyaasaddiisa inay xasiloon tahay in waxa la isla qaadayo ee wax wada ogol tahay si loo helo amni buuxa si loo helo horumar taabagala si loo helo runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta marna wadahaas aadaya marna yani dadka xagjirka ah ee fakarka khaladka qaarkood ee aadaya in loo furo fursad ee runtii mustaqbalkooda ka dhex arkaa dalka أنا أقول إحنا أول شيء نقدر هذا هو مستعمل كيسي وحي صدق كنتي وهو مدة سوالية القنوط جيل كجيل وكنتي كاسين كلا يعني حياة جميلة كانت إخوان معي وحنا أنت أسمعت أنا هذه السياسة أنا الحلا الواحد ومركز الخلاف الإيماني مركز سنة معرفتي يعني ماشي غوي هدف كي مركز تعرف السنة الوطنية لما قال السنة الواحد هذا إن خبرنا looga baahan yahay maanta in dalka lagu gaarsiiyo halka khalaad iyo hoggaanka loo baahan yahay dalka kale amni looga qaaftomo ciidamada shisheeye iyo lagu gaarsiiyo runtii dhaqaale iyo horumar dalka kale dhalinyaradiisa ka dhex qaadaysa socodkooda inaa inta uu leeyahay waqti badan hadda kusoo jeeda siyaasada Soomaaliyeed taasna runtii aan isleeyahay maanta ka dambeeya dilaya hoggaanka dalka ku sugan inaan ummadda Soomaaliyeed isku nahayn karo isku daaweyn karno insha Allah aan gaarsiin karnana هذا كل وقت البلد عهد والشهر وقام عزتهم مركب مدرسة لما إنه وحنا لنا أولاد بدنا مدرسة أو إسوسارات إسوسارات كذبنا وحنا مر إن شاء الله إنا نقول إنه الشريف وبرنامج كوحدة يو يعني هدفينا يصير له بدو أفضل سبب إلى أيضا ديتنا أما أيضا تفصيلا عن الصوت إن شاء الله ومحسنتين أنت أصبحت أنا مش رح نقول لك واحد وانت وأنا لك كنت داري وقت الأجل مدن الرئيس الوزراء وقتك السياسة الكسوجة وفقت هاي فرصة ولا تنبع صار الشيء الوزراء كل قطعي سجل صلاح قاموا ويسكوا دوات وأضمانتنا قاو تعرف الحيطة هذا مرة نصور مرنا وضو بدن وقت تيجي هي يحكون الإسلام إيه شيء مسألة إن لو قلوا وعندنا كل كان إن أنت حكومة والهجان كنت تدخل إيجاسيا سياسة ماشي أو تلقى الحديث اللي كل لا يقع على كلام وقت أدوى ضوءها وحن في لي حلقة سنة يقول لك أمراض السنة يعني ها وزارها كنت إلى دولة سقولمان عن ملي متاني دلك أنا كنت أقصص عن حل الأرك هذا رسول الله لو حكومة ضيعي وهرسي
wax badan oo laga gaabiyey innaga markaan imaanay maalintaan imaanay waxaa gacanta nooloo geliyey yani wax laga gaabiyey iyo wax eed ka imaanayso saas oo ay tahay waxaan ka tallaabsanay arrimo badan oo siyaasadeed maadaama hal qof hal cid aan la gaari karin u baahnaa dalka kan inuu wadan oqol laga keeno qaylooyin badan waa dhaceen waxaan ku dadaalnay qaylooyinkaas dhinac xasilino maanta meesha ay taagan yihiin wax kasta hala sheego runtii waa meel ummadda soomaaliyeed ay ka amba qaadi karto dalkana ka helaan marka waa mahadsantihiin waxaa weeye madasha waxyaabo yaryar runtii hadda qurubada hada wax weyn maaha wixii badan siyaasadda waa laga soo gudbay waxaasan waxyaabo yaryar oo xisaab u baahan laakiin arrimaha gudaha loo soo gudbay arrinta ugu muhiimsan oo hadda aan ka hadlayna waa arrinta amniga iyo sidii adigu amni oo dhisaysa lahaa marka waa mahadsantihiin marka labaad waa soo noqda haddii leedahay nala qaybsanaysa programka